warar naga soo gaaraya gobolka gada ayaa sheegaya in haatan dagaalbeeleed uu kasoo csboonaaday gudaha degmada luuq ee gobolkaasi kaasoo dhaliyey khasaare kala duwan oo isgu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeed dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa jimcihii shalay ka qarxay bartamaha magaalada waxaana ilaa iyo hadda jira dhaqdhaqaaqyo laga dareemaya magaaladaas wararka ayaa sheegaya in dagaalkuu ku bilowday laba askari oo kamid ahaa ciidamada deegaanka kuwaasi oo murmay iyada oo goobta lagu dilay mid ka mid ahaa sida ay sheegeen ilowareedyo kusugan magaaladaas ugaas cabdirashiid ugaas bilow ugaas xandulle oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa warbaahinta uga waramay sida ay wax u dhaceen waxaana uu sheegay in dagaalka lagu dilay ugu yaraan shan qof oo mid kamid ah ay tahaweyney sidoo kalena dhaawac soo gaaray saddex kale sidoo kale waxa uu sheegay in la gubay suuqii weynaa ee degmada iyo kaan barakaac oo ku yaalay halkaas kadib markii ay faraha ka baxday xaalada guud dhinaca kale waxa uu sheegay in degmada luuq ay ka jaagneyd xiisad ka dhalatay muran ka dhashay dhul ku yaala degmadaas oo ay isu qabteen saddex beelood ugu dambeyn ugaas cabdirashiid ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada isku haya degmada luuq waxaana uugu baaqay inay dagaalka joojiyaan ayna wadahadal wadagalaan xaalada degmada luuq ayaa ah mid kacsan waxaana ishor fadhiya maleeshiyaad ku dagaalamaya halkaas mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka degmada iyo kan gobolka cabdicasiisshiil c b a muqdisho